waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland, gaar ahaan reer Boorama iyo dadka degan eeriyada dhamowgeed. Halkan waxaan ka gudbinaynaa baaqaasoo ku saabsan dhibaato nagaga timiday madaxtooyada, taas oo ah tacaddi lanagu samaynayo in lanoogu xoog sheegto shaarka madaxtooyada. Dhibaatadaasi waxay nagaga timiday qoyska madaxweyne ku-xigeenka, taasoo doonaysa dhul sharci darro lagaga iibiyey oo uu kaga iibiyey nin si tuugo ah u samaystay fayl deganaana duleedka beertayada oo ah Boore ninka la yidhaahdo. Dabadeedna waxaa dhacday in marwadaasi uu kaga iibiyey halkaasi si aan sharci ahayn, isagoo raba inuu dhulka ku sharciyeysto iyada la ajligeed, sababtoo ah maadaama tahay madaxtooyadii si ay u amarto dowladda hoose iyo dhammaanba dowladda gobolkaba. Markaa waxaa dhacday beertan waxaa iska lahaa awoogii Allaahu naxariistay, wuxuu degay 1930. Xilligaas qofkii ugu weynaa ee awoogay dhalo 78 jir bay ku dhimatay maalin dhaweyd oo bisha markay ahayd 6-deedii Soomaad galan. Waxaa jira nin Boora la yidhaahdo, wuxuuna soo dul degay 1949 isagoo wata ari yar oo leh waxaan rabaa dhul aan arigaygan yar ay ii daaqaan, duleed ay ii daaqaan. Ujeeddadeedu keliya aan u socdaa waa intaas buu yidhi, si ayna magaalada arigo aydu ayna iigu cunin. Muddo markuu intaa deganaa waxaa dhacday dadkii inay wada dhinteen. Qoyskii ugu yaraa ee awoogay ka haray oo hooyadood ku haysay beerta dusheeda, markii ay dhimatay ee caruurtii laga raray ee magaalada la geeyey, dadkina dad dalinaya iska noqdeen oo danahooga ku foofa. Wuxuu noqday Boore 2005 qof weyn oo gaadhay xilligii dhulka lagu xisaabtamayay. Markaa wuxuu bilaabay inuu si tuugo ah u sharciyeysto dhul beertu leedahay. Dabadeedna wuxuu 110 laaluush ku bixiyaba annagoonaan ogeyn. Wuxuu markii dambe chance u helay in loo sameeyo nashqad. Nashqadii markii loo sameeyey kadib waxaan ogaanay in madaxweyne ku-xigeenka gabadhiisu markay dhagaxa ku soo rogtay beerta ayaanu ogaanay inuu beerta ninkii iibiyey. Dabadeed dacwad baanu qaadnay, 5 sano aanu sahaysanay. Madaxweyne ku-xigeenka xaaskiisa dib bayna u baxday, amar waxaa lagu siiyey adiga ninkaasaa wax kaa iibiyey, ninku wax kaa iibiyeyna waaba lagu haystaaye, oo dadkii beerta lahaabaaba ku haystee, adigu halkaa dib u bax. Annaga iyo Boora isku nimidnay. Boora waxaa la yidhi, maxaad meeshan ku leedahay? Wuxuu yidhi, waxaan ku leeyahay jago, idinkuna maxaa ku leedihiin beer? Sharcigiinay keena, sharcigii baanu keennay, wakaa sharciyi iyo nashqadii beertu Soomaad garan. Dabadeedna waxaa dhacday ninkii Boora ahaa, markii sharcigii iyo nashqadii beerta iyo sharcigii beertaba la qaaday, waxaa loo saaray guddi ee aanu sahaysanay 5 sano. Maya markii dambe waxaanu go-aan ku gaadhnay oo tolkii uu tol baa markii dambe arrintii galay. Tolkii markuu galay, tolku wuxuu ku go'aamiyey, war idinkaa dhulkii intii badneyd haystee, mar haddii nashqadaa uu samaystay deeska dul laalaadi maysaanuuna intaa u daaya. Annaguna waxaanu garanay nashqadaa uu haysto in faraha looga qaado, sidii baanu ugu daynay. Dabadeedna guddi baa loo saaray, waxaa la yidhi nashqada ninkaas uu haysto ee reer Daahir u daayeen mitir ha loo soo saaro, guddina ha loo saaro. Guddidii baa lasoo saaray, beertii baa la yidhi mitir baa loo saaray. Waxaa lagu yidhi 20 mitir wadada ah ayaa idin dhexaysa. Intaas iyaguna ka bilaabmaysaa nashqadoodu ilaa beertooda Soomaad garan. Dabadeed waxaa nala socday oo goobjoog ahaa marwada madaxweynaha walaalkeed, oo markaasi u hadlayey walaashiisagu. Markii uu arkay in dhulka laga iibiyey iyo dhulka Boore la siiyey aanay isku mid ahayn, walaashii wuu ka wargeliyey, waana u sheegay inaanu Boore lahayn dhulkan uu ka iibiyey. Dabadeed markaasi dagaalka iyadu bilowday, waxayna rabtaa inay awood madaxtooye ku banaysato. Anigaa toos ula hadlay, anigoo tixgelinaya ma garanaysaa mas-uuliyadda iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo iyadaba dee ehelnimada iyo mas-uuliyadda baan tixgelinaya, baan iyada gaar ula hadlay. Waxaan ku yidhi, dad mas-uuliyiin aad tihiin, dad ehelana waynu nahay, intaynu intan isku qaqabsan lahayn bal aynu isku nimaadno. Waxaan lagaa iibiyey inaanu sharci ahayn aan ku tuso waxaad xaq u leedahay, ninkaasaad ku leedahay, ninkiina qayb baan u jarnay, xaaraan ee waxaad ku leedahay halkaasaad ku leedahay ka qaado. Dabadeedna waxay igu jawaabtay, aniga dhul baa layga iibiyey, lacag baa layga siiyey, sharcina waan u haystaa. Haddaad rabtaan ood dhul leedihiin, dowladdaan isku nimaadno dacwin, yaan la dacwinaa.
mamazuulkii ugu sareeyey somalilan ee isagii loo dacwoon lahaa ayaan u dacwoonaa. waxa weyn macnihii waxa weyn waan kaa shaar weyn ahaye kaalay macnuhu waa caynkaasun. marka waxaan ummadda reer somalilan dhammaantood iyo dadka reer booramaba aan halkan ka wargelinaynaa markhaatina aan uga dhigaynaa wixii halkaa ka dhacee fidmo ah inay ka masuul yihiin qoyskaa madaxweyne ku-xigeenku. waxaan haddana halkan dhambaal kale uga dirayaa maamulka gobolku inuu arrintaa la socdo, waayo waa dhib iyo fidnaa ka iman karta. waxaanu ognahay in madaxweyne ku-xigeenku uu masuulka ah u hogaaminayay dhibaatooyinkii bariga ka dhacay si xal looga gaaro. qoyskiisii haddii uu gobolkii dhibaato ku hayo oo aanu ka warhaynba maxaa uu ummad u dhexdhexaadinba. isaga laftirkiisana anigu la hadlay, on message kula hadlay, qoraal baan u qoray, wax alla wax uu iiga soo jawaabina ma jirto. intaas waxaan ka taxadirayay inaan saxaafad ka hadlo, waxaan ka taxadirayay inaan aflagaadan aan dhex marto, waxaan ka taxadirayay in si khaldan ay wax u qaataan. waxaan ka codsanaynaa dhammaan cid kastoy khusayso arrintaas inay galaan oy dhexdhexaadiyaan oo wixii xaq ay u leeyihiin ay dadka sahlaan. waxaan anagu xaq u leenahay. wasalaamu calaykum. dowladda iyo dadweynaha iyo ummadda reer Soomaaliland waxaana baaqudinayaa dadweynaha nabadda jecel iyo dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. waxa weeye horta halkan dhib baa taalla. dhibtaasina waxay ka imanaysaa dowladda madaxtooyada lafteeda. waxa weeye niman la yidhaah ilmo daahir cilmi iyo nin booro la yidhaah ayaa meel isku qabsaday. anigu waxaan ka mid ahaa odayadii arrinkaa galay. ninka booro la yidhaah wuxuu samaystay boor sharci buu samaystay, sharcigaasoo aan xaq ahayn oo aanu meesha beer ku lahayn ee dhulbooba. haddana waxaan garanay maadaama xigta noo tolka yuunu yahay isaguna odayadaydii meesha galay, intaa hadduu ka sharciyeystay inay faraha uga qaadaan iyo khasab kaga dhignay nimankii reer Daahir. kabacdi warkii si uu meel u gaadho waxaan dowladda hoosaan u tagay. guddi joometiraa loo diray, waa loo soo buuxiyey faylkiisii, meel baa wax loo kala dhigay, meel baa wax loo kala dhigay. dabadeed waxaa dhacay isagii halkaa ma ku xidhmay meeshii uu ka iibiyey gabadha madaxweyne ku-xigeenku way ka go'day. dhinacii kalay raacdo faylkiisii u sharciyeysnaaba way ka madax banaanaatay. kolkaa waxaa dhacday haddana isagoo si lama filaana loo adeegsaday oo aan sharci ahayn ciidan oo kuuli iyo ciidanka qaranka intaan la geeyey meesha, nimankii meesha lahaa iyo odayada iidii tagay warqaladkana waa maxay dadkan isku dilin. ninka ciidanka watay waa ninka laydhaa xogayaha kala amrayay sheekada bixinayay. marka waxa weeye xoghayaha dowladda hoose Boorama Xasan Yuusuf Riraash ninka laydhaa oo wadadii xaqahu u lahaa iyo shaqadiisii ka bayray oo aan dadweynena u shaqeyn dowladna u shaqeyn ee cid u shaqeeya. waxa weeye ciidan baa la adeegsaday, waa la jeexay, waa la xidhxidhay. odayadii arrinka galay oo meesha nimid oo nidhi waareedhe waa maxay waxaasi, waa la xidhay iyagana. waxaa la hayaa sharcigii uu saxeexay kolkii guddida joometarada aan u dhignay, qaraarkii ka soo baxay uu saxeexay iyo la hayaa. marka haddana anagu kulley waxaan nahay odayada nabadda jecel, waxaan doonaynaa dowladdu inay ogaato dhibta meesha ka dhacda cidda ka mas-uuliyey inay tahay
xafiiska madaxweyne degan oo uu shaqeeyo dambaray isagu meesha keensaday xog hayaha degmada Buura. Arrintaasi dowladdu waa inay si fiican ula socotaa, indhaha loo furaa, dhagahana loo furaa. Maanta ay bishu tahay 4-10 February waxaan bayaankan cabashada u soo gudbinaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo qoyskiisa oo horeba looga soo hadlay iminkana laga hadlay arrimahaasi oo ah dhul aan isku haynay daahir ninka la yidhaahdo waa beri oo boora la yidhaah annagoo isku hayna ayaa si tuuga uga iibshay hase yeeshee ka iibshay madaxweynaha mar horeba ku-xigeenka waanu u gudbinay warbixin oo odayaal baan u diray odayaashii wuxuu ugu soo jawaabay waagii ugu horreysay anigu ama dhukiin baan daahir ku leeyahay malcagti demana filayn inuu lagu sameeyo faragelintan qaawan ee ay wadaan isaga iyo qoyskiisa ee mar walba dhulka markaysaa ay leeyihiin xoog baan ku bannaysayna daahir waa beri wixiisi waa loo caddeeyey wuu leeyahay wajoomitirada dowladda hoosoo dhan baa og wixii loo adeegsaday xoghayaha u yidhi fuli faragelinta waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo qoyskiisu aan naga daaya ninkan xoghayahana waxaan leenahay ha gartay shaqadiisa wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa oon anugu kaga dacwoonaynaa xoghayuhu ha noqdo nin dadka u dhexeeya ayaanu noqonin wakiil u ah madaxweyne ku-xigeenka meesha dhigtay annaga mar walba noogu hanjabi maayo waan xirxiri go'aanadii soo saarayna marba ka noqon maayo anu warkayga waxaa ku soo koobaya maamulka gobolku ha la socdeen arrintaa fid may soo wadataa haddii arrinkaa wax laga qaban waayana hodhow yaan laga calaacali nin weyn iyo ninyar madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay waa godob gaara oo naga gashay adoo og dhulkii reer daahir qootaag halkuu ahaa inaanu boorana dhulkan weligii waxba ku yeelan inaad haddana tidhaa xoog baan ku bannaysanaya waa waxaananaan kaa filay waana godob kuu taalla weligeena ku ooli doonto haddaad arkaa wax ka qabano dawo weydo waraxmatullahi wabarakaatu halkan waxaad maqlaysay inay odayaashayadu iska daba mareen hadal ku saabsan beerta reer daahir qootaag waa runtood hawsha sidaa laydinka soo wada warhorin weeyaan waxa laalay wax ka qaldan habeenaatay ma jirin ninka la yidhaha boore iyo reer daahir qootaag waan kala saarnay xad baan u kala dhignay nashqadii uu boore samaystay baanan siinay intii uu samaystay isagoon xaq u lahayn waan siinay annaga xukunay xukunkiiaan xukunay waxaa ka dambeeyey in xoog la isku dayo in lagu jeexo dhulkii iyo beertii annagu aan lahayn marka waxaan la hadlayaa oon u sheegayaa cabashadeeda waxaan u tabinayaa cid kasta oo khusayso uu kuu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliland waxaa soo raaca golaha wakiilada ee soomaaliland waxaa soo raaca golaha guurti ee soomaaliland waxaan ka cabanaynaa dhammaan maamulka ka jira gobolkan awdal ee u ah wakiilka ee madaxweyne ku-xigeenka iyo murugiisa waxaan caddaynaya oon sheegayaa shalay markii madaxweyne ku-xigeenka uu ku jiray kambeynka beeraha iyagaa looga googooyey baloolbaloodh baloolhkii loo gooyey baloolhkii ku-xigee weeyey ee bahadan ku siinay waa kii ku-xigeenka uu doonaya madaxweyne ku-xigeenku madaxweyneku waxaan leeyahay haddii ay sharcigu shaqayn waayo ay shantu shaqayso waan isgaranaynaa waan isku garab dhano reer boorama inuudon lahay reer boorama inuudon lahay ninna dhulka kama yaallaan waxaan markaa leenahay ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan waxaan leenahay dadkan waa dadkaagii dalkan waa dalkaagii waa kuwa shalay baloor kuu gooyey waa kuwa beri kuu goyn doona war nabadda ka tali qoyskaagana dib ugu fiirso malaha dee waxaad ku mashquushay howlaha qarankii hawlihii qoyska waa diluuday qoyskaaga ku soo noqo halkaana waxaan ka sheegaynaa oon uga digaynaa ummaddaas askari dambe oo sharci darro noogu yimaada haddii ay dhacdo ma adkaysanayno mana qaadanayno isfaanin mayno odhan mayno waxba samaynayna waxba dilin odhan mayno taariikhdu iyada iskurtay lama qoro taariikhda beeshayadu horay u qoran tahay ninkaan akhrisanna waxaan ku codsanaynaa inuu buugga sidaa usoo rogo halkay ka soo bilaabantay soo akhristo ku cimro qaato wasalaamu calaykum madaxweynaha labaad sayilicid kolkuu doonanaya foodka wixii loogu yimiday gobolka waaray tusaan yidhi sayilici oo waa lay tusa waxaan yidhi sayilici ma adigaa haa maxaad doonaysaa doorashada oo halgankaad ku jirtaa haa kolle madaxweyne noqon may sida madaxweynaha labaad baad noqon diyaar baan kuu nahaa waan ku guraynaa laakiin sayilici kalaa jiray oo jibuuta nagu qabsaday oo lagu baaba'ay arrintiisii waad maqashaadba
هلب كرجو مجال الله كبت سيلع به الحو حالي سيلع جه نقول نقول سيلع النبضين نقول نقول مرحبا بالفوت كان لك نقول ده واحد جت أنا قوي من حولكين وأنا جيني وكلمة جاف عربي كهيد كل قال كريم ونيسي وكيو قال ورسيل عوي بشك ورسيل عوي بشك مركز صار ورق ما أفكي ما بكيو قال ويقول خلي ده سيل عوي أفكي بكيو قال ما رح نما بكيو قال أنا وين نقطة سيبنا شو حد قال سلام